ugaas cabdirasaaq oo saar cali oo kamid ah salaadiinta Soomaaliland gar ahaan salaadiinta kasoo jeeda gobolka Gabiley ayaa waxa uu si aad ah uga hadlay shirkada la sheegay in kooto loogu xiray keenista khudaarta ka timaada dalka Ethiopia taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ganacsatada Soomaaliland iyo bulshada ku dhaqan guud ahaan ba Soomaaliland si weyn uga cabanayeen waxaana ugaasku uu fariin iyo baaq u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland iyo garweynka ka yahay madaxweyne Biixi gaar ahaan wasaaradaha ay khusaysay arrintani waxaan maanta ka hadli doonaa hadii ilaahay allah awoodi loo ogolaado dadkii masaakiinta ah ee Soomaaliland darka ee dan yartaa amba xamaal ha noqoto amba khudradleydaba ha noqotee in dadkii masaakiinta cabasho weyn ay beryahanba soo gudbineen cabashadaasoo ah wixii ay masaarifta ka dayeen ee reeraha ula tegayeen ee ubadka ay iskuullada iyo kaga bixinayeen iyo masaariftoodaba iyo dahugoodaba ayaa sharkado waxay munaafacaadsanayeen baddee sharkada lagu wareejiyey waxaanu leenahay war dadka masaakiinta ee Soomaalilandarka waa dadkii codkeedii siiyey waa dadkii hadh iyo habeenba idii taagnaa waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliland dadkana waa dadkii kuu soo baxay dadkan waa dadkii codka ku siiyey maantana lagu tumanaya waxaanu eegnay wax korosi baynu eegnay dowmeynaan eegeyn dadkii masaakiinta lagu tunto waxaa cabanaya xamaalkii waa kow waxaa cabanaya khudradleydii dadkii masaakiinta ahee ee dee Ethiopia ka keenayay iyo xamaalkii rogayey iyo kii kale sii saariyey iyo kii soo qaaday intuba u cabanaya ararkaa laga cabanayo dib ha loogu noqdaan leenahay arrinkaa dib ha loo eego dadka masaakiintana arrinkooda dib halagu fiirsado waxaan ilaahay naxariistiisu inagaga fogaanayso haddii dadka masaakiinta ee dan yartaa lagu tumanayo taadaa noqon mayso waa ka hadlaynaa maanta iyo berriba dadka masaakiinta waa u hadlaynaa adeer oo jaale markaa laga keenay ji Ethiopia dee qaybta shaa lagu soo rogaa qaybtiisu kee Soomaaliland ee dee xamaaliintii iyo khudradleydii soo qaadanaysay meeshii way ka baxday gaadidkii sharkad baa dee meeshii loo xiray oo dadku aada ugu cabanayaan sharkad marka waxaan leeyahay waa sharkadahan iyo waxaan laga dayo dadka masaakiintu waxay ka ceysteen loo dayo ugaas cabdirasaaq oo saar cali oo wareysi gaar siinaya telefishinka caalamiga ee gobonimo ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday hadal ay bulshada ku dhaqan Soomaaliland dareen ka qaadatay oo ka soo yiray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi xilli uu ka soo laabtay safar oo muddo ugu maqnaa waddanka Jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qaranka saaka madaxweynaha haddii uu madaxweyne ka yahay reerkiisu ma codeyn Soomaaliland baa loo codeeyay reerkiisu uma codeyn qaranka Soomaaliland baa loogu codeeyay inta gobol ee Soomaaliland ka tirsan baa codka laga siiyay waxaan eegnay madaxweynuhu inuu ka waramo mashruucii iyo mashaariicdii uu Jabuuti hadduu wax ka soo qaadiyay hadduu wax dee magana sageeyeba inuu ka waramo qarankan Soomaaliland iyo ummadiisa iyo dadka isaga ka mas'uule uu uga waramo madaxweynuhu waa ka warami lahaa doorashooyinkii iyo xisaabaadkii iyo wuxuun buu dee isku rogay madaxweynuhu madaxweynahana ma ahayn deenu ila isaga ummadda ka mas'uula amba kuwii doortay haato amba kuwii dee yani aanu codeyn haadee umadaba isaga ka mas-uula madaxweynuhu madaxweynahanu waxaan leeyahy madaxweynuhu waxaad ogaatay qarankan waad u dhaartay wixii aad ugu dhaartay wali dib u yar xasuusa madaxweynuhu dalka iyo dadkaba inaad sinaan iyo cadaalad ku maamulaysa aad ugu dhaartay ummaddu inay isku ka mid tahad ku dhaartay marka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne inkastoo hadda laga weydiiyo dee qoloyinkan imkay wareysanay iguna waa reerkiina reerkeygaba ahaada madaxweynuhu yahay laakiin waa qaranku madaxweynuhu yahay wixii nusqaanana kolleydeen wixeeda laga yidhaahna daadeer waajib inagu tahayo madaxweynuhu taarikh qaranka uga tagaa la doonaa magacaana uga tago marka waxaan leeyahay madaxweyne hadalkaaga dib ugu noqo sax intaad saxdo Soomaaliland iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baad madaxweynuhu tahay wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ugaas bislaaday madaxweynuhu hadalkaasi ku talagalow yahay
سيها وحب اللوجودين وحيابات تبوت يبيها وحيا والله هذا والله يرتوى يشوت هجنو عيالش بيه اللي شيء جيو يتبوتي أنا ليو إنك استون شخصيا كهوا سهل أنا وهايستو لأنك هسينو عدو الشمال ناي وحي نجاك قالا أنا أبال بحيت أنا الله هاي نودين إن أبال لقشن كرو أبال لقين كرما وأنا كي بوران دعوكو شيء يعني شركان كان يقرا نمد انت مريد الشمال وانا هذه ولها بوران دعوه لقص وحي رب بوران دعوه لقص صار يعني غير قنا هو قرا نمد الشمال ما انت ولي بي بان دوني كما دخلنا وحنا لهم هاي وحد يسوح قرن وحد يسوح مدد وحد يسوح الى هيك ويغيو وحد يسوح حدو دارتي مدح وين وحا لغا سوغي وما دكا سويسا وحي اد وحا كبدشي يا وحي اد كلا تبي تشوتي وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله. سمال عبدي احمد كرينلي ورركم مقبه يا عالمي جاي قبل نيمة تي في.